waxa wax garadka waayeelka iyo xildhibaanadani oo kulan warbaahineed ku qabtay degmada Wadaamo goob ka tirsan gobolka Saraar ayaa idima ka difaacay gaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Soomaaliland Cabdisaaq Jaamac Nuur ee limaas ay soo jeediyeen qaar ka mid ah odayaasha wax garadka deegaanka Codanle oo ku saabsan muranka taagan riiga Codanle waxaana odayaasha wax garadka iyo xildhibaanadani sheegay inay raali gelin ka siinayaan gaasimaha guud ee wasaaradda biyaha idimaha ay soo jeediyeen odayaasha wax garadka deegaanka Codanle waana kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxaan leeyahay hadaan u nahay Wadaamo goob degmada waxaan shirkan jiraayid ku qabannay ee isugu nimid qorshaha ka dhacay Codanle ina soo gaaray waxaan ka bixinaynaa arrinta ka dhacday Codanle xaaliga boolchis baan ka bixinaynaa marka hore waxaan ogaasimaha guud ee lagu gafay ee aan mutaysan aflagaadada aan mutaysan ee reer Codanlena ka mutaysan Soomaalilayna ka mutaysan shahaada sharaf in lagu maamuuso mutaysna in aflagaado hawada loo mariyay raashada aad iyo aad baan ugu xinahay arinta ka dhacday Codanle ee aanan ku wada socon deenaan raali gelin iyo xaal ka siino agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha hadalkaas aanu geeyin oo shaqo kulahayn oo waxa loo masbeeyay in shaqo kula aanu ahayn waxa kale oo jirta walaalahay Codanle aan leenahay waxa tiraheen iyo waxa ka cabanayseen way kala weeyihiin waxa aad tiraheen baa weyn waxa ka cabanayseenna waa wax iska yar oo laga heshiin lahaa midda kale mas-uuliyiin badan baa idin timi oo meesha idinku timi waxba maydu wada odhan ninba ataagteen ninka ataagteen aad iyo aad baan uga xunnaa agaasimaana xaaliga boolchis baan uga agaasimaa arrinta kaa siinay qoyskaaga aanu ka siinay adaanu kaa siinaynaa sidaa adiguna ayaad ku mahadsan tahay waxna ha ku qaban hadalkii halkaa ka soo baxay waxaan ka hadlaynaa aflagaadada ka dhacday Codanle taasaanu ka hadlaynaa maaha war cabdilla waa beel badan haddaanu degmada Wadaamo goonahay annagu hadalkaa raalli kama ahin waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo boolashiis haddaan nahay degmada Wadaamo go waanu ka xunnahay munaasibna maaha arrintaana xaal iyo boolashiis baanu ka bixinaynaa aanu ka siinaynaa agaasimaha guud ee waaxda biyaha haddaa tii markaa beesha Codanle tiri waxaanay beesha Bare Cabdille ayaan maanta waanu ka baxnay xisbigii kulmiye waanu ka tagnay waxaanu nahay beesha Bare Cabdille waa dheeragaas kuma aynu waafaqsanayn iskumaanaynu raacinayn ereynu isla ogol lahayna maaha waxaanu leenahay wasiirada iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha idinku yimi wafti ahaan xigaalnimo wiigii horena aa u qaylinayseen odayaashii wasiiradii qoladii qoyoonkii aa ku gifteen agaasimayaashii waxaanu siinaynaa garow waxa maanta oo bisha ay tahay 15kii bishii 9aad 2017ka aanu halkan kaga hadlaynaa shirkan jaraa'id odayaasha iyo waxgaradka iyo haddaan nahay xildhibaanadii deegaankaba dhacdo ka dhacday maalin dhaweeyto deegaanka la yiraahdo Codanle oo ay runtii kaga hadleen rag halkaa jooga dad halkaa jooga reer Codanle ah kula hadleen af reer oo reeraysan kaasoo lagu maagayo mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaamadan waxaanu runtii cambaareynaynaa hadalkii halkaa ka baxay ee khaldanaa oo ay ku hadleen ay yiraahdeen haddaan nahay beesha Bare Cabdille waxaanu cambaareynaynaa magaca ay ku hadleen waxaan leenahay ma odhan karaan oo afka ma laha oo kuma hadli kartaan deegaan Codanle ku hadlaan way u furay laakiin waxaanu ku haysanaa oo aan maanta jawaabteeda bixinaynaa afka ah haddaan nahay beesha odayaashuna taasay ku hadlayaan waxaan leenahay reerku wuxuu leeyahay siyaasiyiin wuxuu leeyahay cuqaal wuxuu leeyahay waxgarad kuwaasaa ku hadli kara afka reerka iyaguna waxay ku hadli karaan marka reerku la og yahay waxaan la iska ogeyn inna kuma dhaqaaqi karo nin xoolo dhaqataa oo degaan jooga inuu u hadlo nooca waa waxaan wacnayn waxaanu doonaynaa inaanu xaal iyo boolajis ka siino ninkii mas-uulka ahaa ee lagu maagayay halkaa ee afka reeraysan lagula hadlay waxaanu halkan u nigoon doonaynaa maanta inaanu raalligelin ka bixino hadal ka soo yeelay odayaal reer Codanle runtii iyagu siday hadalka ugu jeedeen iyo sida loo fahmay annagu hadalka waxa loo fahmay beer signal attack
arintan marka ugu horeysa ee raali gelin baan ka bixinayna waayo dafka reerka cida ku hadasho waa la yaqaan in uqaali kuma jirin in xilibaana iyo odayaal kale kuma jirin de waxa ay shakhsiyaad sheegtay magaci reerka arintaasi in arin deegaanka iyo dadka wuxu dhibaysay weeye waxaan leeyahay idinkuna arinta deeyaan la ku maqlin in raali gelinna ka bixiya anaguna hadaan nahay deegaanka in wadaamago waliba ay odayaasha de wixii reerka baracadili argaar ahaan arinta raali gelin baan ka bixinayna waxaanu ka siinayna agaasimaha guud oo de wax qabadkee waanu ogeyn wixii uu qabtay agaasimahaasi intii uu joogay wasaaradda deegaan ahaan wax weynbu noo qabtay reer coodanleena way ogaayeen in abaartiina soo martay waynu ogeyn abaarta si riig de isaga iyo wasaaraddiisu ay ka hawlgashay baa loo taagay ma aha maanta in lagu hadlo xubin yaro agaasibaha guudna runtii aad iyo aad buu Soomaaliland iyo deegaanka wax ugu qabta inta riiga uu kiciyay Salabaan cilmi sideed Salabaan Kiko telefishinka caalamiga Star aynaba.